dhammaan taageerayaasha xisbiga meel kasta oo kala joogaan waan salaamayaa. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo xariga xaq darrada ah ee uu maalintii lixaad u xidhan yahay guddoomiye xigeenka garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga wadani mudane Buune Cabdi Abiib, guddoomiye xigeenka iyo saddex qof oo kale ayaa ilaa haatan ku xidhan mid ka mid a jeelasha gobolka Gabiley ee magaalada Gabiley. Guddoomiye xigeenku wuxuu soo bandhigay oo uu ka hadlay xarigiisa wuxuu ku taxaluqaa guddoomiye xigeenku wuxuu soo bandhigay oo uu ka hadlay xeerka caasimadda ee qabiyo qoraalka ah, xeerkaasoo iftiimin ku sameeyey, islamarkaana qodobo badan oo xeerkaa ku jira uu bulshada reer Gabiley iyo bulshada reer Soomaalilandba uu u caddeeyey guddoomiyuhu. Iyadoo aan haddaba xukuumaddu aanay arrinkaa ka jawaabin, islamarkaana sidaa u dhigay si ka duwan aanay maata u naqdinin, aragtida uu ku soo bandhigay iyo maata macluumaadka xeer ku jira aanay iyagu ka jawaabin, ayaa waxay adeegsadeen wixii caanka ku ahaayeen oo xarig qof kasta oo ka fikir duwan, qof kasta oo maatay soo bandhiga aragti iyaga lid ku ah, qof kasta oo soo bandhiga maxayda wax iyaga ka nixinaya, wixii u adeegsan jireen oo ah xariga ayaa ay kula kaceen guddoomiye xigeenkii garabka iyo saddex qof oo kale oo uu ka mid yahay Farxaan oo hon cable TV uga soo warrama gobolka Gabiley oo ah wariyihii waraystay guddoomiye xigeenka xisbiga ee garabka dhallinyarada. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan cambaarayo fal anshaxa asluubta dhaqanka iyo sharciga oo ka baxsan oo ay ciidanka gobolka Gabiley ee boolisku kula kaceen qoyska Buune Cabdi Abiib xilli habeennimo ah 7-kii Oktoobar 2022. Falkaas oo ahaa baaris iyo galalafaad xilli habeennimo ay maatay ciidankaasi ay u soo guriga maxayda maxbuuska xilli uu inankoodii ama guddoomiye xigeenkii garabka dhallinyarada xisbiga wadani uu isagu jaalka maxbuus ku yahay in qoyskiisii waalidkiisii gurigoodii maata loo daato. Iyadana waxaan maqnaa arrin aad iyo aad u fool xun oo aan cambaaraynaa sida uu sheegay arrinkan maxay ahayd xogayaha ganacsiga iyo warshadaha xisbiga mudane Xamse Khayre. Falkaasi waxuu ka dhacay magaalada Gabiley 7-kii Oktoobar 2022. Waxaa la yaab loo isweydiin leh nin maxbuusa oo maata sifa sharci darra ugu xidhan mid ka mid ah jeelasha Gabiley in aan sidii lagu dhaafin ilaa maxayd reerkiisii ama qoyskiisii iyadana baadhis ka baxsan milgaha iyo dhaqanka iyo sharciga imintaba xilli habeennimo ah lagu galalafo. Taasna waxaan rajaynaynaa in ciidanku raaligelin ka bixiyaan qoyskaana maxayd raaligelin la siiyo. Wariyaha sidoo kale waxaa la xidhan saddex qof oo kale ah Farxaan wariyihii hon cable TV ee Gabiley iyo 2 qof oo kale ka mid a taageerayaasha xisbiga iyo guddoomiyihii. Dhammaantood waxaan rajaynaynaa inay helaan xorriyadoodii si dhaqso ah. Hay-adaha garsoorkana waxaan ugu baaqaynaa inay xorriyadiisii marka ugu horreysa maata maxkamadaha la keeno inay xorriyadiisii loo soo celiyo. Guddoomiye xigeenkii garabka dhallinyarada xisbiga wadani mudane Buune Cabdi Abiib. Intaasaan ku soo gabaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. waxaanu jecelnahay wada jirkiina qoys ahaaneed. Ha u ogolaanay internet daciifa wakhtigiina fiican in kaga ciyaaro. Dalba internetka fiberka oo ah mid xawaare badan, isku halayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac 8.84 ama 8.24.
استعمال شبكة ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.